taas wadaalka iyo taabu bulaanto xeer bay iska lahayd taasay u soo mar jiray aaradkii baa laga bilaabay jeexgaa laga bilaabay laba mar ba qaadan jiray mudan mar qaadan jiray waxaa la aray rag laba sano ka badan aan moogeyn ogogo ligtay oo soo fariistay oo yidhi hana la sii waxaa la aray kuwa ka oo la mid ah haddee rag ayaga sharaxnaa oo meeshaas gogolaha dhigtay horta ma yara waxaan soo marina horta annagaa jira waxaan codsanaynaa inta intaasi tiri odayaashaasi yidhaahdeen waxaan raacsanayaa inala ku sarfo oo intaasi na siiso nanaanu uga ducayno uuna abaal hayno iyaguna marka u soo madho xeerka ay nagu leeyihiin marka qabiile waxaanu doonaynaa hubintaa maanta intaasaa bixin karna nabadoonnada iyo samadoonnada iyo nangarboodka iyo boqorka iyo baa bixin karna intaasaan gogosa u dhiganay waxa weeye qabiilay horta way islaqaan waana isgaranaynaa rag wada dhashee baynu nahay xeerada soo jireena baynu lahayn haddii ilaahid mahayo idinkuna wada garanaysaan nabadoonno iyo samadoonno iyo waxgarad iyo bacamusad iyo dhallinyaro iyo kulli waa loogyah wax loogyahay wey annagu haddee haddaanu ragga qabiilooyinkaa ka mid nahay oo aan u qatanayn oo ninkii u qatanaa la siin jiray xeerkaasaa inoo yiil annagu waa ogtihiin oo mid budlaan annagu waxba kama qaadan mid wasiiraanaan ka qaadan mid barlamaanaana ka qaadan mid wax aanu ka qaadan ma jirin maxay wanaashuse wasiiray leeyihiin muuse ciise wasiir bay mid kasta wasiir iyo laba yabay ku lahaayeen mid kali kama aanaan qaadan waa ogtihi hadda iyo dan sidiisa waxaa la yidhi adduunku waa waa nasab iyo naf adduunku waa nasab iyo nafi baa la yidhi ninkii waxaa la yidhi nafi raacay nasibnadu waa ka xumaanaysa marka nasibnimadana yaynaan hadda ku cayaarin oo nafi maanta jooga ragga u guri qabay iyo ragba maagsanba nacfi aan qaymo lahayn oo innagu ayn isu harayno yuu idin jiidan nacfi aan maanta ka heshaan walaalkiinoo qatan adina cuntaan dabacdeen idinma cuntabi karo wax idin cuntabaysa maa marka nafacaas nasabnimada aan ka xigaynaa idinkuna nasabnimada ka xiga nasab baynu nahay walaal baynu nahay waa wada dhalannay wax wayna ka dhexeeyeen waxaan leenahay maantay maalintii aynu ballannay weeye oo la yidhi hala gaaro beesha naalaya muuse aanoo codkeeda ku hadlaya muuse ciise waxaan maanta ka codsanaynaa horeyna uga codsannay kursiga aqalka hoose ee federaalka ee muuse ciise waxaan leenahay si xushmad iyo sharafi ku dheehan tahay in naloo baanu u codsanaynaa in naloo siiyana waa rabnaa hadday kasoo intaa ka soo gudbo muuse ciise waxay leeyihiin xeer soo jireena 23 sano ay ku soo dhaqmaysay oo xildhibaanada mid federaal oo aqal hoosiyo mid budlaanba ay ku dhaqmaysay waxay ahayd xeer u ahayd inay cid qabtan intay joogto cid wax qaadatay inaysan dib wax u qaadan waxaan leeyahay maantay muuse ciise waxaanu ka codsanaynaa inay xubintaas ayna siiyaan sabab waana sababaynayaa waxaan ku sababaynayaa cid qatan oo muuse ciise ah oo maanta sharaxan oo doonaysa oo annaga ahayn may jidho cadaaladdii iyo waxqaybsigii muuse ciise ayaanu rabnaa inaanu helo oo xubintaanala ku siiyo waxaan leeyahay waxaan doonaynaa in nala ku siiyo gogoshaan oo tolkayo nagu siiyo oo kan maqan nagu siiyo oo kan jooga nagu siiyo sababtu waxaa u leenahay gogoshaa nala ku siiyo waqtigii waa soo gebagaboobay tashi dambe iyo waqti haray muu jiro middeeda kale cid naloo garsoorayo
ونلو تشنايو ووحنلو قيمينيو قطن ميتدو وحن كعود الدارنية حير كي موسى عيسى وهرو لها إن إيسان ما أنتي وجهي كلا الله بدلين إي وجهي وكس عنجري العدالة داها ويا قطنة إن لقوة ده إيا عصانيا وحن لي إياي وطلق إياك عصانيا همين كي ويل كمركو دشو والله والغل جورعة ما جعنا والله بحيا وحلا إن هالتلك يوم ملي شو يعني أنت شو بتيجي أنت مغمض حمين تحسن الله سيو هنلاقوه ما جعب بحيو هنلاقوه دعيو إن حلك إذا نيلاين هو أسره بان عصنا إنا وهو موسى عيسى له موسى عيسى نكربنا يوك عصنا إنا لكن سيدا إنه هو حق لنا هاي سيدا إنه هو قطناين أما بدلنا ها هاتو أما فضلنا ها هاتو وأنوغتن إذا سمى بها هاتي حلا أنه كمان أنه هينو الحمد لله إلهي بقى تلك بدية وقمعي الغبنو لكن ما أنتي طلو مدى أنا أنه ما أنتي دعال كايس أنه أنه لو سيد داي بيش موسى عيسى وحن لي وراغيه وينو آخر السنة عودك بيش أنا وينو مغلن وينو يسوقنا وحنو نهي دادس قباهن وطلعوا إهله aynu ku tixgelinno qabiilada tiri waaqatanna oo nama soo marin hilalka Muuse Ciise ay soo qabteen mid kamida haasha lillaah waan malaynaya waan cadeynaya waan intii aan ogahay ma maqalnina la Muuse ba halkaas ama agaasimo guud ka ama wasiir ka ama xildhibaan ka أما هل كهية الدولة ديت ما دواء سنين تاسي دعين أينو إسكرن نان لا يهاي إلهي نو أقع عبصونه ولا عليه أن أنته قلن من مغاني ميتشوغا وحان لا يه أهرين تاسي هو سانو قد أدقنو قلبي جينو حقويو داتك قطن وان حل بقبان مدحل قبطي أما ولالكي قبطي إنو كهر أرصده ويكلفو قيسا سينا نكلفو قان إلهينا رالينو كان نغضو أينو سون نحنو إسياقن ديرنا قلنو عطسيق قبيلة سيداس وحان ليه بلوين تا موسى عيسى نبضونا ده بيشم مسعيس وبيشم فريدة نبضونا ده يسمى دونا ده يروح جرتك أقنيانك وحيلة تطلع إني تال ولا لي وعي وحين يراهن أنا واقطنا ولا على يال أما فدرال كها هاتو أما مامل جبلات كبنت لان ها هاتو وحيلة قيب سنة يلو بيل لو قيب سنة يلو برلمان كها أي إلى شقوقين كالواقع قطنا يبيجيره وحن قبا ولا ليال مركا نودونا دا يسودونا دا يوحجرت كا وحن النجا عليه النجا عليه حبين تاس حلديمان كا النجا عليه موسى عيسى عليه نمان كاس ناليا موسى أقصدي oo u qatanaayo dhamaanteen aynu wada ognahay aan garbaha qabanno aan adkaasiino aan ugu ducayno anigu intaasan qabaa inaanu samayno waa walaalaheen waa ina ka codsadeen xaq bay u leeyihiin ma soo marin waa wada ognahay انتينا كله اما اينو فدرال کا سو مرو اما اينو مامول گوبلت کا سو مرو ما قتنين لكن يغوا ولالهن وانا كا قتن يي نبدونو حول با اينو تال ادكان انغااله ددك يينان اسكولين ان نمان کا سو دوين ان گربها قبانو ميسي كوچي دبا ان كلا سارو aan saasameyno waxaanu maanta isugu nimid
qadan soo ajiibnay baaq nooga yimid beesha nalaya muuse kursigan hob 200na wuxuu ka mid yahay kuraasta gobolka Nugaal oo beesha Muuse Ciise ay lahayd inteena badan oo halka joogta iyo intee naga maqan waa ka warqabnaa sidii Muuse Ciise u qaybsan jiray iyo sidii xeerkeenu meertada iyo wareegtada labadaba u lahayn jiray marka waxaan filayaa kolay nabadoonada iyo isimada kaleba talada ugu dambeysa u taala dadka bulshada ah oo la matalo oo ganacsatada iyo dhalinyarada iyo qoyaanka mid yihiin saameyn iyo door badan bay ku leeyihiin laakiin waxaan filayaa xeerku sidoo ahaan jiray inaysan dhaafi karaynin oo dadka waxa kala hadeeyay sharci iyo wax u yaalay iyo xeer u ahaan jiray marka maanta naaliye Muuse waxay Muuse Ciise ka raadinayaan oo uga fadhiyaan wax cusub maaha uguna maahan oo xeer ah dadka dhaxayn jiray qofka kursiga loo dirsanayo ama loo idmanayo in la hubiyo inuu aqoonteed iyo kartideed iyo waayarnimadeed leeyahay iyadana boqolkiiba boqol waa muhiim weeye waxay ila tahay gogoshatan qabiilada dhigatay oo naaliye Muuse oo u dhigatay Muuse Ciise ee ehelkeeda wax ay ka dhaxeeyeen u dhigatay waxay ay ka bariyaan way dhigan laakiin waxay u dhigteen wax ay wadaagaaniin oo u dhaxa qaybsadaan bay u dhigteen waxa ka horeeyay dhigashadan iyagu way mudan yihiin waxaanu cadeynaynaa inay soo marin xubnaha xildhibaanada oo Muuse Ciise qaybsado baan cadeynaynaa waxaanu qaybsanaa saddex xubnood oo midda federaalka iyo labada Puntland saddexda midna inay soo marin baan cadeynaynaa inay mudan yihiin baan cadeynaynaa waa cadahay inay mudan yihiin kursiga laba gole oo golaha federaalka oo baarlamaanka iyo golaha Puntland waa labo laba kala jiro waa golaha xukuumadda federaalka iyo golaha xukuumadda Puntland afarta gole ciddada naaliye Muuse midna kama aysan qaybgelin cadaaladda horta marka qorosta aynu eegno cadaaladda aynu eegno oo golyaha baaq waxaan u dirayaa fariin golyahayna halkan jooga oo hadhow taladu ay u iman doonto iyo cidda inaga maqan oo boqorku ugu horeeya labadaba in aynu eegno cadaaladda waxaan ku soo gabagabeynayaa waqtigii baa dheeraaday anigu anoo ku hadlaya magaca beesha maxamed axmed codkayga waxaan siiyey naaliye Muuse niman odayaal aan dhinac fadhiyaan waxaan ku yiri warad ragilnay meesha talada hayay xaggee muxidiin yaalino waxa la yanagu haddaanu shalay habqan ahayno 20 saxiixna la ku kala eedeyn jiray waxaanu go'aan ku gaaray taladaydu inay mid ahaato wax gacan loogu jiraan ama jiraan waagii ay taladaasi noo habboonaato waxana gacan loo soo galaan maalinta aanu ka hadalno alfteedu way la qurux badnaa waa wax saxayna ila noqoto marka laftigeedu tala fadhida idinka laftigeedu hadda misgaraac iyo ku hadlayo waxa ka qurux badan wartalada fadhida wax ka iman doona ma taqaaliile taladaas inaad deysaano sida odayaashu ay go'aanka u qaateen inay ku qurux badan tahay bay ila tahay maadaama hadda wax isnaaciyaac iyo wax la saxayay midaan jirin ay meel taalo taladaas waqtiga ragga waxay ka taliyaan ay gacantooda soo gaadho in arinta loo daayaan sida waan qabaa waan ku talin lahaa marka koowaad bacad salaan hadalba maharin oo hadalkii odayaasha hore dhameeyay iyo waxgaradkii meeshaan nin waliba hadalkiisu ku hadlayaayo waa sax laba yaray baan leeyahay niman baa waxa la yiri awrta wuxuu raacsaday qulacawdu barab falaq iyo qulacawdu barab naas markaasuu yeen baa la yiri habeenkii dambe maanta waxaan raacinayaa qul huwal saaratigii baa la waayay qul walaa la raaciye sawratigii niman baa helayo niman rati ka jabay baa helayo hilib bay ku qaateen goortii habeenkii meel la marayay baa mid madhaamulay ca loo dhiibay hilibkii intuu kala tagay wuxuu ku noqday nimankii qul walaha u maray meeshii fadhiyeen buu ku noqday habeen barkiiba wuxuu keenay isagoo hilib sida ratigii qul walaa la raaciye marka wuxuu yiri walaa waa ogaa qul huwale inuusan ratigiisa halaynayn ayaa aadan labadii goglood hore qulacdu barba falaq iyo qulacdu barba naas bay ahayn waxaan sirin ka waxa lagu soo wadaa ratigii hilibka maarta keenay oo kale weeye yaa waleena laayo Muuse ragii wax garadka ahaayo horena waa saxo hadalkoodi bay dhahayn
annaga odayaashaahina madal baan la tageynaa garsoorka iyo cadaaladda xaq bay u leeyihiin daw bay u leeyihiin dhalashay u leeyihiin waxa weeye dadka u qatan bay ka mid yihiin oo u leeyihiin waxaan horta ilaahay baa iska leh rabbiga amarka iyo bixinta leh laakiin annagu waxaan cadaynaynaa oo raalli ka nahay oo sheegaynaa inay dawna u leeyihiin una qatan yihiin waxaanu malaynaynaa hadda ninka dhalinyarada ahi nin inuu yahay maaragtay ku habboon nin sharciyaqaan ah nin dhalinyaro ah nin waxbarasho leh laakiin waxaanu cadaynaynaa raallina ka nahay reerka la yidhaahdo naalayo muuse inay abaar u leeyihiin insha allahu haddii ilaahaydna waqtigeeda iyo gogosheeda bayna ku soo gabagaboonaysaa